jacaylku ma aha wax adag oo u baahan in la fahmo oo la lafaguro oo maanka iyo maskaxda wareeriya. Waa simple, wax fudud weeye. Qofna qof uma baahna inuu jacaylka baryo. Wax afka laga yidhaahdona maaha. maantoo dhan qofka hadduu afka kale yahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan kuu dhibanayaa adduunkaada ugu qaalisan. adiga mooye cid kale ma jirto wax micno ah oo ay samaynaysaa ma jirto mar haddii aanu qofku ku tusaynin haddaanu muujinaynin. siyaabo badan oo qofka bini'aadamkii kuu tusi karo inaanan agtiisa qiimo ka lahayn ayaa jirta. maha qasab inuu afka kaa yidhaahdo inaanu kuu iman, inaanu kula soo hadlin, inaanu ku qadirin, hadalkaaga qiimayn, ballantaada maaragtay qiimayn. so many ways, inteeyo nooc ayuu qofku kuu tusi karaa inaanad ku cuslayn, inaanad cajibin. qofna qof uu jecel yahay oo naftu ku riixayso kama maqnaado, ma kelifo, ma dhibaateeyo, ma ciilo. qofku markuu qof jecel yahay, mar walba in yaroo baqdina baa ku jirto, bilaayaad qofkaa weydaa, haddaad weydo noloshaadu siday noqonaysaa ayaa kugu jirta. waxaad isu qiimeynaysaa ama aad isbarbar dhigaysaa markii aanad qofkaa haysan sidii aad dareemi jirtay iyo maanta ood qofkii haysato sidaad dareemayso. markaasuu qofkii kugu weynaanayaa. markaasaad odhanaysaa sidee qofkan u raaligeliyaa. waa tartan, labadiiniba tartan waxaa ku gelaysaan qofba siduu qofka kale u qancin lahaa, uga farxin lahaa. maahmaah caana baa jirtoo tiraahdaa dumarku waxay ragga ula dhaqmaan marka hore sida ay jecel yihiin in loola dhaqmo. way koolkooliyaan, waxay tusaan waa sidan iila dhaqan weeye, sidan aan jeclahay, sidan iila dhaqan, sidan ii qadari, sidan ii koolkooli, sidan ii qiimee, sidan iiga farxi. hadhowna waxay kuula dhaqantaa sida aad ula dhaqantid. annagu maadaama dumarku ay nurturers yihiin, dadkade hooyanimadu iskaga tallaalan tahay iyo inay mar walba u shaqeeyaan dadka, inay dadka caawiyaan, inay dadka koolkooliyaan, inay tafatiraan, inay u dhaashaan, inay maaragtay waxaas yaa waxyaabahaasoo dhami guriga shaqadiisa maaragtay wax walba fududeeyayaal weeye dumarku, wax walba waan fududeynaa. qof markaanu jeclahayna sida miigaanu duulaa. laakiin qofkaasi hadduu ku tusi waayo ilaa ubadkaagii maaho aad dhashay, haddii aanu qofkaasi isba soo celin qadarinta iyo qiimeynta iyo quruxda iyo milgada iyo sharafta iyo oo ku tusin oo tartan kugula gelin wanaagga aad intaa la barbar carareyso, waxay imanaysaa iyaduna inay kuula dhaqanto sida aad ula dhaqantid. qof walbaabana inta badan waa sidaa. marka dambe qof walbaaba bini'aadamku inta iskaga midka yihiin baa badan sida aad ula dhaqanto unbu kuula dhaqmaya. laakiin dad baa jira maaqaan waxay ka tahay iyaga oo og inaanay sida aad ula dhaqantid kuula dhaqmin, culaysna aanuba agtooda saarnayn markay noqoto adigu halka aad ka taagan tahay. haddana kuu qaata for granted ama sidii wax ay iyagu leeyihiin oo kale, ma nacas bay dadka moodaan, ma dulli bay dadka moodaan, ma qofkaasu kalena wuxuu noqon karaa waa mafikire ama ma fikirto. qofka qof isaga qaata inuu leeyahay ee isagoon waxba kusoo celinayn sidii wadaan gunta ka daloosha jecel un in wax lagu shubo waxna aanay kasoo noqon. xawla walaa quwata ilaa billah waa maangaab qofkaasoo kale.
kaba fikirin ba fikir wa ma fikiro ama ma fikirto ayaan oran karaa qofkaas oo kale qof maran weeye moodo in qofkaasi weligii sidaa u hanayo weligii uu sidaa u maalayo qofka maalin ba iman doonto qofkaasi sida aad maalin ba in yar u dhibcisanayso aad marka dambe gocgocsanayso foorunayso waxba kasoo dhici waayaan aad waayeyso markaasaa nafsigu ileen wuu dhaxaayo kuma dhaafee waxay iba doonta maalin aad sida baraf ka dhalaali doontid muraara dilaac aad ku dambayn doontid ciil aad ku dambayn doontid qoomamo aad ku dambayn doontid waayo wixii kuugu wanaagsanaaye aad heshay ayaad garan weyday si aad u haysato oo intaad calaashatay dheecaankii ka dhammaysatay tuftay yaa oo meel sii dhigatay adigoo isle dheecaan cusub baa soo gelayo hadhoobaa haddana calaashan doontaa laysma ogide qof aan damiir badan lahayn baad tahay beri horu qofkaasi kaa siibta teg soona noqon maayo qoomamii ciilna adigunbaa ku dambayn lama wada calaashada qofkaad jeceshahay ama qofka ku jecel qofka kuu roon jacaylkuna maaha wax afka laga yidhaahdo ee waa tusaale iyo taabasho itus oo itaabsi weeye weligaa ka sugin qof inuu afka kaaga sheego kuma raba iga tag inuu ku yidhaahdo maxaad dooni maxaad ku sugi oo ka sugi haddaanu kusoo wacayn haddaanu ku koolkoolinayn haddaanu kula hadlayn haddaanu kula shaqaynayn haddaanu ku ixtiraamayn haddaanu kaa fikirayn haddaanu xilkii eebbe saaray iyo kii aad isugu timaadeen kii aad ku shiraakowdeen midna haddaanu kasoo baxayn xillo aanu ka saarnayn maxaad u sugay inta afka lagaa leeyahay so many ways buu qofka kuu tusi karaa inaanu ku rabin haddaad dhiigiyo isleedahayna sugi maysid inta afka lagaa odhanayo qof weyn tag lama yidhaahdee wuxuu ku tagaa la tusa qofka damiir kale weligii tag lama yidhaahdo wuxuu ku tagaa la tusa indhaha qalbiga ka eeg ma fogo indhaha qalbiga ka eeg ma fogo waxaan yaa ragabo.